kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal gudaha dibad meel kasta oo joogtaan oo walaalkeen halabuur cawl bila daawada wax iga xasuusina channelka subscribe saar waa hadii aad ku cusub tahay kambaleelkana fursad u noqoto daawada ugu horeeya aad iyo aad baad ugu maasan tahay sidoo kale ka mid noqoshada channelkeena waxaan ku leeyahay soo dhowow hagaag horta halkan maanta waxaan hambalyo uga dirayaa laba qof waa boqorka gambiska iyo adna channel oo labaduba gaadhay 100,000 oo kala horreeyey shalay bay dabaaldegaysay adna maanta ama saakana wax dabaaldegayay boqorka gambiska marka labadooda waxaan leeyahay hambalyo waa runtii family soomaaliya weeye oo dhalinyaro soomaaliyeed weeye oo runtii youtuberisa oo family marka labadooda waxaan leeyahay horumar wacan waa dhalinyaro youtubera runtii aan aad aan u jecelahay muuqaaladoodan aad aan runtii uga helo marka waxaan leeyahay horumar wacan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay sidaad idinkuna ugu faraxsantihiin inaad maanta 100,000 gaadheen oo 100,000 oo friends aad hesheen ama 100,000 oo subscribe marka waxaan leeyahay horumar wacan okay adduunyada nin noolow maxaa aragtay ku laaban horta baryahan waad ka warhaysaan waxa media lala dhexmaraya ama baraha bulshada qabsatay laba muuqaal oo dul media soo geliyay labada muuqaal oo ah inaan khamiis ku ciyaara samid ahaa oo ku jaasiso ku heesaysa iyo mid indhaha soo xiratay oo heesaysa waa isla inantii une waa isla mid qura dadku labay kala moodayaan waa isla yadoon ayaduba marna khamiis xiratay marna indhaha loo soo xidhay oo heesaysa ha socoto waaye haddaba ninkan heesaya waa kuma waa xasan top saaxiibkii waa nidaamiya lagaada runtii fanaan maaha macnaha haddaba aysan u samaynayaan waa laba shay labada shay aan waan ka arkay baan idii sheegaana fikir ahaan kow fankii ku ciyaaraya isagoo walba dhintay waa kow oo ama ay dacaydeynayaan waa midda koowaad taasi ta labaad oo ah in dhaqan xun ay fidinayaan dee awal hore gabadh shaadis waa ku soo heysta waan aragnay oo xalima gobaad iyo dee fanaaniin badan baa ka mid ahaa gabadh sida ragga sidaa usoo xiratana waan aragno farxiyo kaba yaraa dee ka mid ahay dee inay saa usoo xirato oo dee lagu xasuustaa in dee khamiis lasoo xidhana waa mid aynu sugaynay iyo go-i shaalkaa iyo bakooradii waxyaabo badan baad arkaysaa dhaqankii bay naga xumaaday horta muuqaalada ka khamiisku dee horta waad garan kartaa gabadh dharkii ragga xidhan kuma qurux badna dumarku inay sida ragga isku soo ekeysiyaan oo qaab fool xun bay yeeshaan balse inaan indhihii xidhato heesaysa bal muuqaalkan isagana ba hadda waxoogaa aynu eegno marka durdur media haddii ay sidan isku dhaami waayaan dee waxaanu sugnay wax kalaba maaha xasan toow haddaad channelka aad mas-uulka ka tahay muuqaalada noocana ka dayn weydi oo dib iskugu noqon weydaan asxaab badanna waad ku waayi doontaan dhaqan xumana waad ku fidinaysaan midda labaad ee meesha talaax weeye haddii aad sidan kusii socoto dee waxaanu sugnaa wax kalaba maaha waa inaanu helno un dee oo muuqaal aanu ku aragno un xasan oo diric iyo foodad xidhan unbaa noo hadhaya masar dee unbaynu sugnaa intaasun baynu filanayna waa haddii uu saa kusii wado taasun baa hadhay xasan oo masar xidhan labis marsaday diran xidhan oo heesayo sijibinaya taasun baa inoo hadhay dee maadaabuu hablihii dharkii ragga usoo xidhay isagoo isaguna soo xidhay dharkii dumarkun baa inoo hadhay oo halkaa ahaa kasoo wada boodaan runtii dee sharafna inoo maaha cisina inoo maaha horumarna inoo maaha aynu gaadhnay wax lagu faanana maaha wax umad lala wadaagana maaha muuqaalada noocana dee magaranaysaa aska daba keenaysaa ee midba midka kale ka daran yihi waana fool xumo inteeda leeg waa la kala nidaamsanyay nidaam baa la kala leeyahy dhaqan baynu leenay diin baynu leenay dhaqankeena iyo diinteenna qaar ku faana aynu noqonno qaar ku ciyaaranyaynu noqoninte
معنيه ده دركها الدينا كمليه مرك عنو حل لي هاو هرد رنتي حل لا إلى عليه وهل جود دهالو إن دقة كنا أنا إلى عشانه كإسلام كنا إلى علنا دركة أسطورا ومضى إسلام كي كو عن كيهين نجا عن كوا هدي خميس تاي يا هدي در أسطورا تاي وح كستو أسطورا أو قروح بدن وهبليه نير رجينا بقى أسطورا يا نجا عن كوا إنه صوماليا ما هذا إنه إسلام ينن جيتار يوحن لوتشين ينن كده يموسيقى فسق ينن كوسماينه hablahan ayaan rakii rag loo xiray marka turdun media dib isku noqdo hada dib isku noqon weydaan anaga dib idigu noqon doono subscribe tii waxaad haysto waa lagaala noqon macnaheedu wiil Soomaaliyeed ba tiraalkay ba tahay dad dhaqan xumo waa soo fidiiso tii waa iska ka yaacaya Soomaa marka dadku ku jicliyeen Xasan Toob hore u soco anigu waxaan ka aaminsanahay fikirahan inaa tahay qof qalbi wanaagsan balse waan garan lahay waxyaabaha kugu kalifay muqaalada foosh xun leh sidaas inaa soo metashan oo uliba channelkaaga aad soo geliso taana kulli waa sheeydaan u baka awood badan aran kara marka waxaan ka horan la yaanu sheeydaan ku awood badan horumar wacan dibna isku noqdo aragtidiina iyo saadu aragteen iyo bal waxe baaqad uga tageysan durdur media bal saadu aragtaan hoos inoogu reeba oo fikirkiina nala wadaaga iyo muqaalada aragteen iyo saadu aragteen iyo waxad ka oran lahaydeen hoos inoogu reeb please subscribe channel ku soo bir channelka like tana nagu dhiirigeli share kare.